قبضتها ما انت انها جاية ما انت انها جاية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جمهورية سومالي لان مدن موسبيح عبدي وقرو سن أهمية ورباهين تواولا دهاي كبعة هرمرك بلشدة يتقود قرن كسومالي لان أي كرمير كدي سكو قالا بحيي حرونت وسارد ورفافينتا دقن كيو عيقلين تجمهورية سومالي لان وحانو أكور قليي حبسمي وسعودك حولها الشقو إيعي وسارد داري قرن كمسولك وقطهاي مركي مدحونه سو قاري حيندابك وسارد دا ورفافين دا وحاكو قابلين مدح دا السرائي وسارد دا كأرميسا وحانو مدحونه قوب قوب دول استاقي قيبها كالدوان إي وسارد دا ورفافين تواي كاكوبانتهاي وحانو وربحينا كالدوان مدحوينها كسيي سيدا أي شقادو أسعوتو يمراحل كاي كسوغانتهاي وسارد دا ورفافين تو مدحدة وسارد دا قعانتا كوهيسا وحانا يسيحل ديروغو ورمين سيدا اي شقاد وصعوتو اي وحيابها اي دونيان اي وحلقلا قبتو سي وسارد داني واجبات كيدا اي كوروغو سيطادو مدحوينه قوبها او قلي وحاوغو حاوغو رمي مسوليين تا قعانتا كوهيا يغو او تلمامي شقاد واحدان اي قبانيسو وحيابها اي باهانتا اي لغا تاكولا ايو اي وليبا مستقبل كوحا اي ماانكا كوهيا ان اي ورفافنتو يلاتو اي سيدا اي اكانيسو China laga keenay dayactirkeedu waa qaali cid aqoon u lehna waa teltel laba shay baa labadaba loo baahan yahay miisaaniyada ama gargaar u doona ama maxuu aha u doona miisaaniyadu in dayactir fiican loo dhigo meesha hadii kale ma shaqeynayso waxaana loo baahan yahay kale idaacad back up waxaan uga jeedaa markay tan ciladoodo mid la shido oo standby ah si aynan hawada uga maqnaanin إذا عدوا يأدون لبولي هنا مدى اللوات وحلو باهي يهي إن لو هلو ضد يقانا ووحن لو تببرو أولاق ومارمانا أنا قلت إيو حاجة سعيد مي سعيد سعيد أمين يا لبدا أضرب أيام ميشا يح عرارا إلا إيشالا إلا درها الوان كبحتي محو أها وان وحن لو قبت لكن عد هدي ما أنت سل قاري نقول لعو إذا كان يصير تاين أو دولة صار هدي كله إثيوبيا لا دولة يا تيا توابر كا إثيوبيا لا دولة كنادو إنت لا ديرو شقالها فرح بدني وزير دشوعة لصوت توابر كنادو دبتنا يجوا واحد كنا إيمان كنا وبدل كنا هدنا اللي بدلين أنا جيت نوال صلي من واحد لو ده هي كم تمر كلو يمادو إن سدق دقات ضل لا توابره لأنت إنه حما شقينيان طيعتنا الله هرو إذا عدى باكب كان لهرو إمك إذا عادها FM تو القرآن كأيو تنق بالله وحي يالن قبل الله بدن إلى اللي حقبل بيالن وكوه رأى كوه دم بقول من يكسوه يعني أحمد محمد سيلان يو أياك
لها سلبتي ذا أوكاني واحد كلو تيجي مشينا هكين يلا ليه مشين بنو يلا مرينا حبض بك شقيسة شنط كلامه الفريان تيعتر ملها بهاليهم هو أها دوجياشي أيام أمي كلامه بلو يبرسوجينا ما لوسي اللي قالبت قلنا دي محو أها ما ملكي هره أفوين يوحي كوري dadka halkan oo kale ka shaqeeya ee shiftka gelaya ee ka shaqeeya waxay siin jireen caano litir caanaba ninku maantay lahaa imku ma jiro naqaal aalibaha jirto laakiin nus litir rubuc litir lama waayin waxa loo baahan yahay in la xanaaneeyo shaqaalaha halkan ka shaqeeya shiftka gala mid labaad askartaynu hadii aanay rafaasaysan quriga waxa ma tarayo xaqiiqahan marka loo yimaado waxa loo baahan yahay in dayactir loo kano aqoon loo helo wax bedelo oo baak aad la helo وينا حان حانولنا حصا ونا دنت وحقنا وينا حان حانولنا حصا ونا دنت وحقنا اقرني وانو حول قلا مرتدان هرنا تلهفنا حقب تزا وفيتنا هل كان وراركم فقب النووي يبدح وينا هل كان قلب وحي قلب وحي يا اللي انتا كمبيوتر كاسا يلا نقول يمارو كتيفية تبوا كتيفية حبضة سال كيو قلا وراك حبضة سال جوجو جويا مقال كذا كنا وضع كيسا هاك عصبة الميشة كل شو قلا يوين أنا وحلا قاتش لنا وارحب لها وهي أنا وحلا قاتش لها هنا لو وين تانو دياري لي كل يوم سيرد دم لا ويسوار هاي سارو وودو كتبنا باهدي وحنو قبلنا يولي وانو كتبنا يجا سوار يسون دون تانو نكسو جينا لو لكن واحد ربنا سيس بدل وصلي إن ضاين وصلي وضط واحد الجليو قلب في عنا ما شو وصلي سيا مراعي وثوايا دوا مراعي دي وضنك وسارد ورفافين تو كان هان تي في جوا مراعي دي وضنك وماشوا يدون نيدت كيلو كم بدل له واحد كلو مدن بدح ويلي عن كارث الله وماشوا بهن ميديا دولة وبهن الله سمي استيد ميديا براسي يوهجو وبهن الدولة وأين قشة قينه كان والي كمبيوتر كاساي يلا هل كان واحد أقول يروك له وأنا كوكا بالنا وراك وأنا دوري هنا صور أكتر إما كان واحد ربنا يوحنا ربنا اللي يسوف له الدين هاي لهذا كل شيء وسيرده واستوديو ونعكس دي على قصة هيو وقلب ونعكس الله حلا وهدي وحنا دوري لا لدم بيو أيضا لقى بطان وحنا سلاه هاي si wareegsan baa loo talaabsan karaya hadii aan meesha talaabsan la wax badan bedeli karmayo anagu imi ka dhig baan ku wadnaa xoog baan ku wadnaa shaqaalaha wareegsan baa jooga meesha sasuun baa laga yara qaado barigi horan laanay istuma laga yara xumaatay laakiin waa meel fiican hadii dadka si wareegsan loo maamulo dad wareegsanina way joogaan dad wareegsan baan haysanaa laakiin si fiican loo maamulo bay u baahan yihiin adiga iyo garanaya qaar ka dhalinyarada I'm not going to be able to do this. in sound key or korban u yar kicinayna ila 6 computer ila 7 computer baan dhigayna oo war walba marku soo dhaco xitaa isaga oo warku socdo ayaa warka live ka soo dhacay sal minute ka sidii loo gelin lahaa oo aan isagoon program ka hor ugu jirin qorshaan ugu tala galay waa kuwa oo laga balaariyay markay intu yahay marka qalabeyn badan buu isla u baahan yahay sidii loo bedeli lahaa digital looga dhigi lahaa waxa aan lahayn oo dhan waayo imika ma jirto archive-yadu digital maaha meesha archive-yadu way mari doonaa laakiin digital maaha waxa ku kala jirta cajalada kala duwan makiinadihii marka la isugu wareejin lahaa baa loo baahan yahay iyo kan u baahan imika TV baa qorshaha ku jira oo siirku sidii sheegay iyo siirku xigeenada loo sheegay qorshaha wasaaradda waxa ku jira in la xoojiyo laakiin kulli wax walba waxa ku xulnaanaya la qaale afar sano iyo dheeraad ayaan ay marsaa waa wax qabadkii xagga diinta iyo horumarinteeda ee madaxweynihii hore insha Allah
هذين وحلا جسوي إنك استوى نور هم عمري لعدة قرآن كهراء إنك ملح ورك تي في جان هاي لكن وح ملح عندنا لجسوي حق الدين تا إذا عدة سوا إنك هون هاي سنة عفر سنة مرة ساعة إن شاء الله بلادين تدي يوم ذا حين أروك قبتي ترتن كقرآن كسمال الآن إن هذا نرهيج إنه قرسيسو أو دين عيهر مرن تدين تا إنك أدوسي إن شاء الله دلاله وح كل شقية شن تاسنو لاني يرو تاليير تاعك هنا بدن كودة ومتطوعينا رفيق محمد سومالي محمد قابني أفر يلا بعطيك السعود من الحنوش قصة إذا عاد اسمك على جوجو لكن برنامج شيء ديمك ما بدنا ومرب بدن درتود وحنسيدنا تفسير القرآن الكريم كه برنامج كسؤالها الديني وأنا مستصارة كه هاي هي إذا نظا هبلاه أنت مركي جادو أيانو لايف أنت بدن قال الله ترتمضا يتراويحها قلب كامل الحين على قصة وكو شانس انا كهر كدواد لاغو فري ان فتشون لاسبين غليين ان عبد الرحمن عبد الله فرح غري برواقه وسيرك ورفافينتا يا محمد موسى بس وسبحين كيغو مركي نو يمادين وانا مثل تشين غليسيو وحنا ان شاء الله قلبهان ايو دليراهان حولودنا كا هول غلا يي برنامج يهانبا وينو قبن دون ان شاء الله ايغنا مسؤولين تبلنكودي وا كسغن هدا الله ودلو غلادو ودحنا خير ما غرتينا baahinti gudaha telefishinka qaranka iyo een xaruntii idaacada quraanka kariimka halka magu jawaab madaxweyne ee taas mudarkaas bikan ugaas baa la ilaahdaa waxa weeye waa madaxa satellite tv ga qaranka ee qabilsan wixii farsamaha iyo wixii kale isaga ay noo sharaxi doona ilaahay ilaahdo sanlaan shelfis alaabtan san karton ka wuxuu kooranay maalintii halkan la abuuray qalabkii arabsha lagu talagalay halkan jacaylka ku jira wax wali lama tahleen in la abuuro shelfis inta loo sameeyo alaabtan sida loogu xiro isagaana sharaxi doona madax bare magacii waa ugaas matabar weeye may waabtay tan saar qabay magaa buqata أبسط تي في غرق صار تقريبا صار ثلاث كانستا وقريب جدا بده أرتا مركز واحد على لقمة هذه مركز هوري واحد عن شرني سب ستيشن وواحد صار إنه تيلان بالغ سجاج لكن إنك إير ستيشن كله جيال تي في ده سؤالك واحد لا تي في جن إيو كن يتوبيا يكيف سماردا يمكن تبوتي وبا إير ستيشن له إير ستيشن هرون تي يو بعدين كلام خدي هذا شو ذنكر إن تسوى وقول إنه وقارن هاي إنت هذا حوالين دمشق سيد واضح كده لكن إير ستيشن عمره دوا عمره قلمته in dheer station lagu magacaabo waxa ay station ku duwanaado sidaad tan ku yahay alaabta si kartoonkaas wakiil lagu bilaabay 2009kii isbeer baa ku jira khaanadii aan ku ridi laaba xitaa la hadda ma hayo ama meesha store tii aan ku xiran lahaa laakiin the 24 hours ka waa meel shaqeys afrad tan saacadood aan saacad mid quraan baqti karino la loo geeyay baqti qalabka loo yaala hadii ma kaay wax xumaadaan ama cilad gasho backup ma laha hadan backup degdeg loo heli loo sameeyina cilad ku dhacdo mushkilad baan kaga imanaysaa oo electronic hag qalab backup uu u baahan yahay oo aad muhiim ugu ah marka loo eego baahinta laakiin xagga stationka waa stationka kaliya sida uu ku sheegay TV-yada Soomaalida stationkiisa halkaysay yahay barigi hore Israa'iil iyo Thailand baa laga gelin jiray inta programyada la diro oo la abuur gareeyo ay xagga laga gelin jiray dibadda arkiifidu way tan jirtay inaad dibadda dib u soo degto imaka laakiin ragana ay noo haya wixii loo baahdana degdeg baa loogala soo degaa wixii la gelinayna halka laga geliyo hadii khalad la'aan degdeg baa loo saxaa halkan waa arkiifida toban sano oo TV qadow ku jiray dadweynaha toban ka sanaba ajaladahaasi wali wax digital loo ma bedelin waxa weeyaan saddexda noocba lagu shaqeeyaa ajaladooda warno aan yenu as wixii taariikhdii odhan ku jirto marka meeshu u bux dhaaftay wadagaarkay wax kartoon ku jira waxaanu baahanay marka madaxweyne sidii digital lagu bedel lahaa kan qalabka soo kaliin baan hortaagay inuu wixii ba digital ga dhigo mugu waxaan meeshii odhan kaasa wada qaadaya marka waa wixii mustaqbalkeena ficila meeshii oo qolka labada mitra waana kaydkii qareeg Soomaaliland waa arkiif yadi toban sanadood ayuu baa kiino yimaada macnaha ama wasiir noqdo
madaxweynaha noqdo staasunku mudul baa ka tagay mid kana macajirada haya aniga oo diyaar baan macal aniga wareejinay maxamed muuse waxaan wasiirkii waxa uu waxa haysta halku soo wareejiyay waxaan ku madaxweynaha halkan Soomaaligtin waa muhiimadii wakiilka qaranka Soomaaliland marka muhiimada leedo inta qalbka ay baa loo baahanyahay madax dib loo wada qolfurdo loo hagaajiyo loo decoration kii wixii loogu sameeyo hadii la ilaahdo ayaa loo baahan yahay qalabayn badan loo baahan yahay oo dhinaca qalabka ah iyo buuxmo yasiyad la mahajiyo wadanihi wax qabta maanta inna hagaaye maanta inna hagaaye yar ay oo computer labada computer ba yaala qalabayn buu baahnaa badana debu maxamedku wax muhiim ah weyn aan madaxayn ninkii madaxda ka hadlay ninkan aan gudana madaxweyne oo kaalada wararka ee Soomaaliland waxaan joogaa loo bil iyo 17 casho bisha ay 17 ka casho waxaan qabanay waxyaabo badan koow idaacadda radio rkiisa waxaan ku soo kordhinay war kasta iyo aan xukasto wakaaladaha dibadda inaga sheegan warka waan ku darnaa maal oo aan soo tirjinaa haday tahay kuwii safarada adigu waxdeen haday tahay aan ku wakaaladuhu inaga qoraan haween aan horow dabeysay ayuu kii dabeey ku jiray waxa kala noon targareynaa wax kasta iyo eray kasta oo Soomaaliland la inaga qoro ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato waxaan soo gudbinaa xabiiska wasiirka wakaaladdu waxay u baahan tahay institution aan doonayno inaan xoojino oo la adkeeyo oo laga dhigo sida ta ina ay Itoobiya oo kale shaqaalaha ka shaqeeyaana waa dad u jabsan oo u diyaaray inay hawshii qabtaan laakiin qalabkii iyo imkaaniyaadkii ayaa xadidaya qalabkaasi qaarna uu noo soo socdaa oo qorshuhuyinka ku jiraayo waa la dalabo uu socdaa qaarna horaantiisi waanu filaynaa hubishan aynu ku jirno marka waxaan doonaynaa in xagga xogta iyo xagga warsiinta dowladdu u hani noogu noqoto oo wakaaladda loo soo dirsiiyo qoraalka oo la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu telefoon kula hadlay madaxweyne hebel waxaanu kala hadlay waxaiyo waxaa dadna annagu aanu xayn cabdillaahi fadal xogtii amniga wakaaladda warka soo casuumo oo aanu baahino waxaanu wax ku qornaa in toddobaadkii waxaanu qornaa 14 war oo ingiriisiya laba maalin kasta labada war ee ugu waaweyn waxaan ku qornaa ingiriisi waxaanu iyo carabi ha waxaanu u kala dirnaa websaytada ingiriisiga wax ku qoraa haniis tulantiin inantana waxa weeyaan xigeenkaygii waxa kalaan doonnaa in wakaaladda u socda iminka oo 2-3 shay gudahood ku dhammaanaya oon ka wada shaqeynaya wasaaradda websayd weyn oo 3-4 wax ku qoraya
oo qalaweysan saas tirteed aan kaaga mahadnaqaynaa booqashada noogu timi een iyana dukaalada een xiriir badan la yeelan doonto oo dawladdu een ilaa madaxweyne ilaa halka hooseeyo warka aan ka helo inta wadan ka warka meelahana lagu soo casuumaa way yar yihiin oo lagu soo casuumo wararka oon joogno oon dhacdooyinka in u soo taagnaano ayo aad iyo aad dad madaxweyne u haatan tahay ma xafiiskaaga fayda hadda radio Hargeysa waa radio qadiimiya waad ogeyd madaxweyne waa radio ugu horreeya af Soomaali ku hadla radio Hargeysa waxa hawada ku jira 12 saacadood 4 saacadood ba 3 af afar af baan ku hadalnaa carabi ingiriisi amxari iyo soomaali radiogani inkastoo aanu helin imkaaniyaadkiisii muhiimka ahaa haddana shaqo xoog ayuu qabtaa iminka gobollada dalkeena oo dhan gobolka ilaa sanaag iyo gobolka ilaa togdheer ayaa fm radio Hargeysa ka hadashaa laakiin sida cadda weyn baa gaadhay dalka oo dhan laakiinse waxaa loo baahan yahay maadaama fm to ay ka kaleersan tahay shortwave gobolka awdal gobolka sool iyo gobolka saaxil inooma yeelan fm yo wasiirkana waanu gudbiyay cisho hore waana muhiim adduunno digital imka bbc ayaa ka maarmi wayday inay fm halkan dhigato iyadoo shortwave dhiinle oo 19 meter bandle oo 16 meter bandle because qofku intuu dhigaysanayo ayay time ba ku qaadanaysa marka fm bay nagula bariyay inay halkan aanu dhigataan inaguna waanu dhiganaa goboladeena fm yo kaleeru noqdo oo laga haga dadka waana meesha dalka laga hagayo madaxweyne waxaan kugu boorin lahaa inaad sidii aad u qaban kari lahayd hawsha ugu muhiimsan waxa weeyaan sidii inuu dacadda u gaarsiin lahayd gobolada dalka inkastoo gaadhata shortwave oo gobolka dhan bay gaadhay ilaa East Africana lagala soo hadlo haddana waxa weeyaan variation bay sameysaa xilliga kulaylaha xilliga qaboobaha oo isbeddesha tushush bay yartaa oo shortwave waa laga baxay FM-yada adduunyada isticmaashay taasi waa koonka ku buurinaya jadwalka idaacadda ku shaqeysa waa kan oo kale waxay waa stable uu dejisan yahay ma laha station shaqada warqad baa lagu qaybsadaa qof waliba wuxuu qabanayaa halkaas ku taala oo in order weeyaan waxaan jeclaa inaan kusoo tusi qalabkii studio-an ku shaqeynoo aad qaarna dhawaan aanu sameeyay la keenay qaarna ay old yihiin sidii waxa lagu qaban lahaa backup lagu sameyn lahaa sugaantii ku kaysanayd radio Hargeysa inteedii badneyd way luntay xilliga dagaalkii ee deedkii bay luntay soomaaliya waxay tiraa 19-kii baa dagaal dhacay deedkii baa dagaalku ilaa soomaalida gurmad gobolada soomaaliland ay rogmadeen deer oo raggii deeg ka joogay ka mid ah madaxweynuhu waxaan 20,000 record baa lumay 22,000 oo cajaladood iminka waxaan halkan ku hayaa 5,000 oo cajalad wax ka yar waxaa halkan aan ku hayaa 5,000 oo cajaladood wax ka yar ayaan halkan ku hayaa 5,000 kun baan bedelay kun oo ilaa intaa Soomaaliland jirtay aan digital ka dhigay 4,000 ayaa kala harsan mugsi lacag bay u baahan tahay kharash bay u baahan tahay mishiinno bay u baahan tahay qalab badan bay u baahan tahay marka kuwaasna waxbaad lagala qaban madaxweyne studiyahaygan waxa uu shaqeeyaa 4-11 saacadood waa qalad inuu 11 saacadood shaqeeyo inuu isbedelaan baad ku kala okan oo kalihi oo la sameeyo laakiinse duruufta hadda inoo saamixi weyday taaqulle waad la socon hadoo dhaqaalo hesho marka waxay naga xunu acousticska ee sound proofka waa local made waxay jira qaar reer meel oo dibadda lagu sameeyo aadna codka u nugi karaa marka kuwaasoo kalena wasiirka waanu soo qoray in la bedelo oo baladan acousticskan laga bedelo imika si fiican bay u shaqeysaa halkani imika waxay duubanayaan barnaamijkoodii barnaamijka warka ay iska sii duubayaan.
مدن مدح ويني حال كان وحويان فلك كيد هذا الكل كل شيء يقول فلك كيد هذا الكل شو كنوا عشر دود إيه يا لي مبت إما قارو بلا ما يدح بكا عشر دن ما يدح هذا الكور كم بنكور يجيا كم بنجليا كان أمرك إيسو بيا عن كسو قاتا يعني كسو صار وش قيس أولي وحوين عجلة دن وح كتشرة حس لسا كتشرة أنا بريكور كان درق بان كويل يمك صدق حمله إنه أنا أيام أقدر أنا يدبده وزير كي خارع عداني دبتنا ولا سوي حبدا بالله صحيح لي يونس كم بيت كلي كانت كم مهم كم سوي ابن موقتي وحنا لو جوسو شوي شو رشدي سميني سوي كويس بده شو ليش سلب كانك سي waxa sameen jiray jarmalka iyo ingiriiska wa paragraph bu sameen jiray iyo noocan taska la ilaado imi waxa laga helaya abu dhabi ba leeyahay oo sanu barak waxayno in dhowr mid laga helo oo real time recorder oo cod ka soo saari kara inta aanay bahalada shirku dhaasi adduunkan laga waayin inaynu dhowr mid dirsano ayaa muhiim ah sanu codka uga soo saarno ajada halka inoo keedsan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii dalka iskaga dambeeyay oo qodobadii gabayadii suugaantii soomaalida oo dhan afrid 74 ki hawa nabi ammaan hees nabi ammaan 1974 bay soo gashay waa kii u dambeeyay waliba kuwan jarmalow waxa ka wareeyay kuwi 69 kii ee madaxweynu beriga uu daaw yaraade marka folkan waxaan u baahnaa in aad iyo aad looga shaqeeyo oo rekoordadaasi inta la helo dabeetana dad iminka raggi waaweynaa meesha ka shaqeyn jiray way wada xagunsanayaan axmed maxamed baaruud oo kale heesta marka sidaa loo saaro ama gabayga ama cod gabayaya ama khudbad nin hora wuxuuna waa hebel markaasaa aan ku bedeli ku qoyi jirnay lacagtadu waa lagu lunto waxaa laga soo helay suuqe suuqay taali marka codka ku jira waa in la gartaa ya marka halkan waxaan fulin jirnay dad expert oo khubara ajaladan la qaajina yaa lahaa heesta kumaa sameeyey khudbadaasi ahayd madaxweynaha ku muuhaa saasaa loo kala qoraa marka dadkiina waa yeeli doonaa wasiirkana warqada waanu qoray waxaan ku yidhi arrintan in hore loo gaaroya oo dhulka laga soo guray iyo xasan maxamed yuusuf iyo cismaan daahir oo dhintay allahu naxariiste ayaanu kasoo wada guray waxaan ciid waxba ma yeesho saasaa madu tumaysaa uno bis iyada CD-ga iyo wax dhan iga ka wanaagsan madaxweyne marka waxaan ka codsanayna inaad maxaan ku raadnaa ugu tala gasho in waxan oo dhan tala duubo taa la wada geliyo dhibaatana oo taa inaad ka shaqeynaysa taahana ahaadan marka taariikhun hayno yeelaanu meel la iska dhigan codkiina ka wanaagsan ma aha boqolkiiba shan ma aha runtii berigi hore cajalan ma jiraa gramphone baa la isticmaali jiray waxaa iyo taariikhdeenni iyo suugaantii iyo wixii kaydka aynu lahayn oo dhan iyo fankii way lumeen inta badan laba iyo labaatan rekoord baa lagu qiyaasay inta luntay inta la soo ururiyey waxa weeye imika weliba sidaa lagu sheegay dadweynaha laga soo ururiyey haddii kuwa aynaan maanta digital u bedelinna way lumayaanberbera waxa idaacadda ugu weyn ee b b cda relay stationka ah oo beriga ingiriiska dhowr iyo labaatan af oo bashtuuga hindiga carabiga beershiyanka wax alla waxaasoo dhan ilaa indiya lagu hadlo ayaa halkan berbera moogta laga sameyn jiray relay stationka ugu weyn buu waa kan maanta iyo monitoriga nairobi loo raray beriga ingiriiska iyo ay islaayeenahan dowladda cabdirasaaq xaaji xuseen miy ahayd cabdirashiid ma garatay n f d halkan monitorinkii ugu weynaa ee ku yaallay radio muqdisho yaalla ilaa waan ka shaqeyn jiray oo loo raray markii lixda kilo isku dansaray oo maynaba aynu noqonay oo grinta oo madbacadaheenii loo raray oo jaraa'idkeeni madaxa bannaanaa ee ugu horreeyey ee abriwa iyo al-umma iyo intoo qarnay fredi iyo intoo la xiray ayaa muqdisho moogtay loo raray marka waana taariikhdeenii dib u fahmay
waxaa shaqeeya ka 400 oo waxa dhan u shidan iyo ka soo leerka kan oo leerka wuxuu ahaa iftiinka wasaaradda u shaqeeya habeenkii marka dayactirna ma laha labada soo dayactir loo fadhiyay kuwan 400 fadhiyaaba oo waliba wax yar ah looma hayo lacag looma hayo dayactir looma hayo wadadii la mari lahaa looma hayo waxaa laga rabaa miisaaniyadda madaxtooyada golaha wakiilada iyo taguurtida saddexda in laga taro laba mishiin oo cusub oo muxuu ahaa mid walina 300 iyo kontrol ilaa 400 yahay oo degdeg loo keeno haddii kale way fadhiisanaysaa idaacaddu t v gu fadhiisanaya annana waanu fadhiisanayna alada iyo mishiinada iyo spare partiskooda haddii solar tam u shaqeeyay la heli lahaa wax badan baa lagaga faa'iidaysan lahaa mudan madaxweyne halkan waxaa ka soo jeeda oo sandaqadaha adarkiisa waa dayrkii wasaaradda dayrka imika haddaad saa u taabato saas u ciiraya dadku adiga arkaya madaxiisiina inay jiingadaha meedhani sidaa ugu wareegsayin for security haddii imika idaacadi timaado telefishinkii localka amba kii kalena aynu keenno mid walba wuxuu yeelanayaa atiinaha iyo intuu isu tiro la egiyey de wayr haysaa marka giftinka koonaha beridhowta waxaa loo soo qoray soolje in la siiyo halkaa dabeetana annagu waan dib baanu yeertaagna waxaan ku nihi horta la tashi badan baanu yeelanaynaa dalka wax badan baa meeshanna waxaa loo baahan yahay in la dhex galo oo la eego inta ay tahay marka annagu waxaan iminka ugu tala galnay madaxweyne deyrkaasina in kor loo qaado dabeetana taariikhoodigiina lagu sameeyo laydhkiina lagu daro dabeetana loo abuuro laba lix meelood oo ciidamadu ay ka ilaaliyaan oo la koro oo ah hoostooduna ay meeshii ay fadhiisanayeen ay noqoto kamaraduhuna ay ku wada xidhnaadaan oo goob wal oo la marayo iyo sideedii halkaa aqalkaa waxaa yaalay towerkaas mishiin baa yaalay kolla dallaca misba towerkaa kolla hoos u soo dhiga cid alle yaala cid ka waramaysa saacadda aynu joognay mishiinkaasi meeluu maray iyo halkuu taagan yahay midna tooni ma jiro marka meesha security badanna way u baahan tahay waxqabadkeedu deyrka iyo security-ga iyo ilaalinta waa lagama maarmaan in deg deg loogu abuuro madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi markii uu dhammaystay kormeerkiisa uu wasaaradda warfaafinta ku gaara bixiyey oo uu dhammaanba qaybaha ay wasaaraddani ka kooban tahay gudagalay hoolka wasaaraddaasi leedahay waxaa iskugu yimi shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta uu naftooda iyo caqligoodaba u huray inay qarankoodan horumariyaan waxaanu madaxweynuhu halkaa kala hadlay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee madasha ku sugnaa madaxda sare ee wasaaraddan wasiirka wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda t v-ga ayaa shaqaalaha iyaguna hadallo kala duwan u jeediyey iyo waftiga kale la socda ee maanta wasaaraddeenna soo booqday waxaan leeyahay soo dhowaada kelmad kooban waxaan siinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta cali maxamed cali agaasime kusoo dhowo madaxweyne waad la soo booqatay waana ku faraxsan inaad la soo booqato waayo waxaad aragtay wasaaraddu xaaladeeda siday tahay qalabkay u baahan tahay cabashadii iyo cabanaya shaqaaluhu marka laga bilaabo mishir ilaa iyo soolartii aada soo aragtay haddaba baahiyo fara waaweyn badan ayaa yeela saasoy tahayna haddana shaqadu waa shaqo socota waa shaqo hadhi habeen socota waa shaqo aan ahayn sida wasaaradaha kaleeto oo waqti inta lasoo galo waqtiga laga baxo laakiin mid waqti kasta lagu jiro weye qaybta satelaytka ugu dambaysa labadii marka ka baxaan saacad laba saacad ka baxna waxaa lasoo galaa qoladii radio iyo qaybihii radioga ayaa soo gashay
maantana waxaan isleeyahay marka wasiirka laga soo bilaabo wasiir wasiir ku xigeenaga asima guud ragga maanta joogay madaxda ah rag mas'uuliyiin oo isla qabsanaya oo meeshan horumarin karaya inay yihiin markay shaqaalahooda iyo hawlwadeenadooda kala garabsadaan mudane madaxweyne maanta waxa sharaf noo ah annaga oo mas'uuliyiintii iyo shaqaalihii wasaaradda warfaafinta dhaqanka in aad maanta aad na soo marto ood welibana sikidiisa nagu soo marto annaga oon diyaar u ahayn nasiib wanaag waxaan maanta aad iyo aad uga faa'iidaysannay oo aanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan ku soo marino goob wal oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta markaan ku soo dhowaado arrinka wasaaraddu baahideedu waa laba shay baa kowka ah labada shay ka ugu weyni waxa weeye waa qalabayn ka labaadna waa dadayn sidii dadka ruuxooda iyo arrinkooda iyo naftooda iyo jiritaankooda loo dhisi lahaa markaa labadaa arrin marka aanu aada u eegnay shaqaaluhu habeen iyo maalinba ay joogaan waxaanu eegnay dhibaatada meesha taalla marka aanu darisnay ee wax lagaga bixi karayaa inaana adduunka aanu dalbanayna ee aanu doonaynaa 1,300,000,000 inuu saro u dhaafo mooyaane inaanu ka yiraanin waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddii baahidayadaa la daboolo annaguna inaanu habeen iyo maalin heegan u ahaano mudane madaxweyne indhahaagaa kuu macalina waxaanu kugu soo dhoweynaynaa bogaadin iyo farxad aad nagu soo martay maanta waxaanu leenahay hambalyaan ku leenahay waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta isaguna inuu kelmadiisa yeedhaa si madaxweynahana uu ugu sii madaxweynaha iskumaanaan ogeen maanta keliska inuu noogu yimaado laakiin waxaan ku faraxsanahaa innagoo kala daadsanoo baahideyna meel walba taalla inuu arko oo siday dhab tahayda afweyne berige xamar marka la yidhaha madaxba imanaysaa ciyaalkeena meelaha baalashlaashay uu qarin jiray si aan loo arag baahida marka waxaanu ku faraxsannahay annagoo kala daadsan runtii inuu noo yimaado sidii dhabta ahayd warbixintii aynu gudbinay ayuu indhihiisa ku arkay wax aanu qarinayna ma jirto siday ahayd baanu arkay siday ahayd baanu qaatay sheekaduna markaa maaha dee maanta laynoo wada fulinayaa laakiin waxa weeye ku talagal wixii aanu sheegaynay indhihii dalka dhegihii dalka siduu sheegay agaasimuhu in ay tahay halka u horeysa ee wax laga qabanayo awooddeen in aynu isugu geyrino sidaa uu sheegay muxuu ahaa nagaasimaha t v-gu haa fulaxantiisa ma moogaa dibadda waxaa laynaga yidhaahdo annaga markaanu soo soconin laynoolan jiray waa dad meesha ugu waalay baa lidigeeyey laakiin waxaanu qaraynaa dad ka wanaagsan inaanay jirin haddii inuu la yidhaha wasaarad bay dad joogaan oo dad wanaagsani joogaan waxaan qarayaa dadiid ka wanaagsan inaanay jirin dee waqtiga ayaa sidaasa haddii sidaynu doonayna laynoo yeelo waxaanu rabnaa ama ay naga go'an in aanu dadka daryeelkiisa ay mudnaanta koowaad noo tahay caafimaadka in laga shaqeeyo
وحتارك سك استلقى شقيه وحي الدولة اللي قارك تري إن لا لقها ملح ويني دمان تصدع نقطني واسدي أنا كوسو قد بني ورالدي أنا كوسو قد بني أياد إن ده أنا قارك تي وحنا فيلا يا إن أي نقطة أنت هلك أوه ريسا أبغى حكى غلطه سيدي أنا شغني هرنا أنا دكتور شغني الدولة دين والدولة دي دولة نمدا حركة هي شرعه كرهيني لاب لاب ما تشري دونه قف والبا وحول وابا المرينا يا كرتيديسة أوديسة غونديسة ما دحويني هنا وكمرك مركان دللي هاي قف كونك شو قل يا ما تشري دونه لما دحويني هنكون شو دويني وقت جاي نواضج دلال يوحى ينو بلنا بلنت عينو هلكا مدحوينا وقعنا إنن كشقينا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدب إيسول ويسير لكن ما أنتانيك فرحاتي تهي يو شرف يا ماموس إلى هلكن ما تروي ما بو أو أن كركم تلك كشف يا وزاد وفافيتا أدر بالن أما بدل كل ما أدر دل كودة يبو نفط الأخرى أي واحد دافع كير تلك هلكن شو ها إنتو ذا شو تروح أسرع ما تروح لقاس كندا هالو تهدي شبيه أولا مالت عن دراسة تنقر لك هذا الآية كل مدى على إليرا إبكا شغلة بلابينا مدد صبعها ما ينال مقال وليه أما أبوان أما فنان أما فنانا يبتعرف أورا أو هذا كان نوضي حوش المركة وهي أو عروض إخلاع أمر القاهم وقتني ولمن المرأة لكن واحد وقتني واحد كوي مرقى أكتب تاريخ تطلق لها في السوشي بي أهيب مين أهو أما وياها أهو أما مامراها أهو أما أبوانها أهو أما فسر ما يقان كأهو تطلق وزارة دورها في السوشي بي مرقى مقعود الله حصول وحل وقيمة يا أول وقدر يا لما تود إليه دل أمضونا وحطرة أنا في سيرك يسوق وحطرة توصل مركز عبد الله قرش ما قرشوا ما هذا وصل سام مسكها المحي سوينيس مركز حسيرة وفرح ما قرشوا مسكها المحي سوينيس مركز مصطفى حاتنور ما قرشوا مسكها المحي سوينيس مركز تيم عدم ما قرشوا مسكها المحي سوينيس رجع أي لفعة هاي إيرجع سكودا هذا هاي يا حبلاس إيه يجوا عمل عكش غير أمدد تقول سكوا وروكوا كا تعذر ما عود ما تمجر سكوا وقت هاي لكن قف كسر تاريخ هذا كان ما عود مغلا وحقر يا إنا يتقارن يجوا مرضى وحونا أكثر والله فريد وقت مركز هدي وزارة هذا كين هوشتر إله وقدر إلا يدوك سويدان دري إيه إله كرتيسي أما أبوان ها رابو أما ها يسو أما البتاتي لها روها توسيو أما وريها كأهالو أما مامراها كأهالو أما فرس ما يقان كأهالو اللي هو أول لهذه السيوية كا استرعيه تذكينا أول داريها ما تكشقيه نوري تشوهو حدي مركا بركا قاركو يا الحموصاتو أما دي باعتبقو يسكووتي ماتو أما ما أنتي أثره واحدة هذا قال لي بعوض كل نافته هذا إنسان قال كوش غيره أما إذا يرو بردون يا روتي سوى قرآن إلى الله بده وريه يستئ أو إذا عد سوى قال كله هذا هعرون إن أوه يسعنانن هموذين أذكر كتبته واحد يس سقرا كاجي سعدا أذكر كسي سي ومضى الله وحطرته قال كل مدة ترى أو نافته أو هو أو سعدا حبط سوى قال يقرأ وعكر نافا قال كل مدة ترى أو شيء بمرنا تاريخ دو تام قرص ومدارو قرن ستا مركا دباتوين كوزاره دا هيستو لخشقي اما هارون تدك اي دقاره
waxa ka qeyliisa wax alle wixii khilaaf ah oo dhan qoladayda
مرضاه سياسيه حزبيه دوله هذه وحي وكلف عدو هذا شو صفيتها وقوقا لسان قبيقا هيستا كفتر كقرار سهل يلو نبض هلا نورو خلاف قال حكي سهل يلو وزاره الحق بالو خلاف كينا رمي وحب جعلها الى المقالو الى وحي لنا ميستين هذه ادو ما تنتهي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يا انتاس ايو كوغي هي برنامج كانو كديارني كورمير كي مدحوينها سومالي لانو كيمي وسارد ورفافينتا.